assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu asxaabta walaalada ku xidhan jannalkan soomaali netweg galasnum kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waxay noo socday koriskeeni combatia netweg balaas laguna berinayo asaasiyaadka cilmiga netwekinka waxaa noo socday koriskeeni 4-iyo-tobanaad oo ka hadlayay khataraha kombyuutarka soo hereeya ama shabakada iyo sida looga hortaga dadka qaar baa isweydiinaya ciwaanka shabakadchapterkeen waxaa netwek tirid khataraha shabakada soo haleela halkana waxaan ka waramaynaa kombyuutarka khataraha soo haleela waxaan leenahay khataraasle sidooda kombyuutarka soo haleelaya ayaa iyagoo ka awood badan shabakadahana soo haleela marka khatar walo kombyuutara soo haleysa iyadoo ka ballaaran ka miisaaniyad weyn ka culays badan ka weerar badan ka dhibaato badan bay shabakooyinkana soo haleysha ado saddex horaan ka soo gudubnay ama saddex barnaamijyadoo maalwaal ka tirsana sida fayraska wormki torodan kanna waa kii afraad waxaan madlaa barnaamij la ydhaha ransomware baa la ydhaha ransomware horta anoo abtirino waa mid ka mida barnaamijyada maalwaarka ee noocyadiisa ah kaasoo fikradda uu xambaarsan waxa weeyaan in uu kombyuutarkaaga horta imaado sidu doonaa uga yimaado ama qof kale kuu diro ama internetka kaa soo raco isagoo iska soo dhigay trojan ee horas ama cid kaleba ku dirto ama aadan ogsooni balla soo deg isagoo caadiya oho dhibaatadu wata waxa weeyaan inuu kaa blog garayo qodobka fiirso blog wuxuu kaa blog garaynaya access inaad gaadhid to your defense qalabkaagii until ilaayo ubi aad bixisid ransom lacag ransom fee lacag isfurasha tutiscritriyaad u diraysa cidii barnaamijka soo samaysa si kalaan dhigo war waa barnaamij kombyuutarkaa kusoo degaya isla markuu kombyuutarkaa kusoo soo dego waxa uu kaa as xidhayaa barnaamijyada faa'iidada tusaaloo kale haddaad adigu wuxuu kaa xidhaya o kale hadda barnaamij aad ku shaqayn jirta oo kale wuxuu kaa xidhay haddaan tusaalo calculatorka u kale kaa xidhayaaba barnaamij yaro fududa deedna si aad barnaamijka calculatorka aad u furatid waa inaad barnaamijka lacag ka bixisid oo sawir noocaasa kale kuusoo dhigaya barnaamijka horta absan waxaa la dhahaa barnaamijka isfurashada la ydhaha goormuu barnaamijka lagu fasaxayaa oo lagaaga qaadayaa in lagaa xidho ama lagu fura goorma lagu sii diri marka lacagta bixiso sidaa cagta lagu bixiyaa bitcoin baad ku bixinaysa waa barnaamijyada kale haddaad ku bixisa ama saad iyo wixii kaloo dhigma dibbaad qofku raaci karaysa laakiin bitcoin ma raaci karaysa wuxuu kaa xidhayaa barnaamijyadao baahantay tusaalo kale haddaad tahay database kale haddaad kale shirkadoo kale ugu shaqaynaysid databaseka uu kaa xidhaya si aad databaseka aad u furatid oo aad yartiinaad databaseka wax ku dirtay ama xooga masaxdiin waa inaad isfurasho samaysaa marka barnaamijka barnaamijyada ka mid a barnaamijyada dhibaatada wata ee maalwaarka ah kaasoo awood u leh inuu kaa xidho adeegyada kombyuutarka ka mid ah ama operating systemka laftigiisu kaa xidhayaaba ilaa intaad lacag ka bixinaysa ama haday noqoto marka adigu kombyuutarka ku degsan goormu kuusii deynaya markaad lacagta u dirtid laakiin hal talaal raaciya haddii dhibaatadaas kale kugu dhacdo oo kombyuutarkaaga uu barnaamijkaas kaleod ku artay ransomware oo lacag lagu weydiinaya haabfalayn waxaan ka wadaa yaan u kaa dirayna barnaamijyada u baahan tahay oo iska indhatir intaad iska indhati kariysa markuu ilaa 15-16 u arkay inaanad waxba kaasoo indha cadayno aad lacagna soo diray ayaada masagaa kaa samraya ama uu kugu iloobi doonaaba markaa labadaba u bareeri in kugu iloobaba iyo inaanu lacagtaba kaa saamaxo fidiyo fidiyo intaad ku nugdeena assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu